السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحال كسو جلني تشابتر كلا مقابا حي بريفيرا فيسيس انا قحتان كان صوصينا في صوالي محوقوها وحاوها قلب والبا او كمبيوتر كا ان و اساسي اهي كاسو صورت الله على اسكانر بالير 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 محط اسكانر كو محط اسكانر كو عن او مكتوبين كلاغا هلا محط اسكانر محط اسكانر كو هورتا ادارو ابترينو الا شيء ولا بخي لا ابتر sida hebel be in qofal babu waa tirsado aya qalab wal babu waa tirsanaya horta peripheral ka devices ka kamid iskaan sidoo kale waa qalab kamid qalabyada input devices ka waayo sidan ku leeyahay input devices waa maxay waxa wuxuu qabanaya tusaale kale ma tahay soo qaadatay shahaado shahaado aad tii lagu daabaco halkan la saarayo akaan ka scan qalab ka scan ruuka halkaas la saaraya waraaqadii ama garas shahaadadii deetno waxa scan buu ka qaadaya ama wax ka qaadanaya koobi buu ka qaadaya taas oo keenaysa midayno printer kale oo si daabo marka scanner ko waraaqdu soo daabay hey printer kina waa uu soo saaray silifan een haduu Allah idmo leel iskeena waxa kamid noqon doona qalab baa sheeg doona tusaale waxaana da scanner kuma input device baa soo output device kan kala ma input device baa soo output marka weel shay walba soo taqaan hadaan soo gabeeynta ingiliiska aan akhro wax leenahay scanner ku photograph printis ee daawacadaha ah iyo posters postiyada la soo dhigay iyo magazine pages iyo magaraas haddii aan laydmo magazine pages ku xalay qana waash in jiraygeli similar source iyo waxyaali kale la mid ah si casharanti buugaagti daraasadka wixii baad wixii rabtiin ugu daabaco ayaa halkaas saar doonta tetra aku for computer editor and spirit tetra computer kaagu mudho ka soo xamujin doona halka soo gabgabey scannerku waa qalab kamid qalabyada kaaso preferred face ka ana qalab input face ka kaaso qabismeedkiisa saweegi halka sa waraaq lagu xarin tetra waa la sida ku sir markaa printer kaagu ma ku sii kale yahay halka miyaalo in ku furin ma kan waraaq ku daabacaya tetra meesha ku dhaxirdo ma dhiro ku daboola meesha salaaya qana scanner silifan marka badana way dhacda scannerka iyo printerku inay isku dhagsan yihiin scanner gooniyo wadi li kareysa printer gooniyo wadi ka kareysa harjeenay fiidiyo aad iyo aad looga faa'iiday fiidiyo soo saaray inta ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.